maanta waxaa laga yaabaa inaad la isu weydiinayay axmed iyo siciid iyo way yimaadeen shirkii dhuusamareeb mayna tegin talow maxaa lala iman doonaa maxay sabab tahay shirka dhuusamareeb asbaabaa jiray dhuusamareebtu wadahadal baan ka galnay prime minister baa ku jiray waxaan ku heshiinay guddi in la qabto wasiirka arrimaha guduhu uu guddidaas liid gareeyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo fulintu ay mas-uuliyaddooda qaataan guddidaasi ay isugu tagto garoowe la isu yimaado shirka kale la qabto within annagoon ka soo dhammaanin meeshii waxaa timid ra-iisul wasaarihii oo 7 daqiiqo isagoo meesha kaga baxay oo aqalkii shacabku golihii shacabku uu meesha ka saaray war sidee wuxuu jiraan waxaa intaa kasii waxaysan soomaalidu qabaa'il bay wax ku qaybsanaysay hadday arrintii dhacday bal ra-iisul wasaarihiina hala soo magacaabo ilaa shalay waxbaa lagu fadhiyey kadbacdina aan isaga nimaadno dowlad shirkii kaliya sidii loo qaban lahaa oo haddii guddidiiba xataa loo baahan waayey inagu intaan wada hadalno guddidu farsamo unbay noo keenaysay aan wada hadal galno iyadoon cudurdaaradii weli la iska qancinin cilado kalena ay iska jiraan baa shirki dhuusamareeb la isugu tegay madaxweynaha iyo ay cilaamiyeen ma ayna noqonin inaan tago asbaaba la wada ogyahay oo jiray siciidna ma tegin markii dambena waxaan qaadanay inaan tagno xilligii la ogaaday inaan tegaynana waa tii shirkii la xidhay xaaladii caafimaad aan u jiray baan ka soo noqday garow waan isugu tagnay waxay noqotay in oo codsi ka yimaada madaxweynaha jamhuuriyaddu inuu yimaado garoowe oon halkaa ku wada hadalno arrintaasi mayna noo noqonin sax sababtoo madaxweynaha jamhuuriyaddu waa madaxweynihii jamhuuriyadda tabashaa jirtay xabar baan shalay ugu yeedhay mayna imanin dhuusamareeb bay iigu yeedheen waan u tegey anaa tegey mayna ii imanin garow waan hadda ugu tegay annaga ceeb noogu ahayd soo ma taa waxaanu qaadanay inaanu annagu madaxweyneu nidhaahno waxaan imanaynaa xamar annagaa kugu imanayna halkaasaan ku shiraynaa iyadaan isugu tegaynaa waxaan u tanaasulaynaa wax kastoo lanaga tabanayaan inaan ka dawbaxno waxaan tabanaynana inaan candhuufta dib u noqno taasaa keentay sababta xamar aanu nimid weliba soomaalidu waxay tidhaahdaa waxaraha hooyadood geerida way ula sugeen laakiin mareegta u dheer mareegta waa la wada yaqaanaa sooma ilaan hooyada iyo waxartu way wada dhiban karaan laakiin mareegtu waxarta qoortay kaga xidhanta way isku laabi kartaa annagu weli dowladda taagtaagnina way jirtay arrinta gobolka gado oo culays lagu haysayna way jirtay oo tabasha ka jirtay dhuusamareebna aan idhaah hoos u dhigno oo gaar noo ahay iyadoo intaasoo dhan jiraan qalbi fayoobina aanaan dowladda ku kala maqnaynba waxaan go-aansaday inaan xamar nimaadno oo siciid uu yihi ilaa wa ilaa halkaasaan tegaynaa aan tagno aan qaadanno inaan xamar sidaa ku nimaadno aan nimaadna xamar arrintii gobolka gado guddi baa ka hadlaysay waxaan rajaynayaa intaanaan halkan ka tegin inay hawshaasi dhammaanayso oon dowladda wax isla gaadhayno oo waxyaalaha aanu ka wada hadalay meel la gaadhsiin doono oo si niyad wanaaga barnaamijkaasi uu hadda ku socdo arrintii guud maalinood waad arkayseen waxoogaa hadallo lasoo twitter-gareeyey siciid iyo axmed iyo shir baa la diiday waxaan idhi haddii shalay dhuusamareeb shirkii ahaa diidmadu ay ahayd niman baa ka maqnaa inaan annagoo saddex haddana intaan shirnay hadhow aadna xamataan oo tidhaahdaan ari hadday saddexdii qoyska ahayd ba haddana wax shiraysee masiirka iyaga maa ka talinaya warkaasi war kale waay taas inaanaan shir intaanu gallo saddexdayadu communikee soo saaro nooca doorashada ka soo hadallo warqad kale aan soo saarayo waxay macno tiraysaa nooca shirku uu yahay iyo imaatinkaiyagii iyo waxoo dhan waxaan isla qaadanay markaa inayna saxayna madaxweynow waan joogaynaa xamar waa la yimid cid kama xigto madaxweyne marti baan kuu nahay intaa marka laga soo tago intii la doonaan joogaynaa xamar saaxiibadana ha loo yeedho haddaan wax kala tabanayna aan wada hadalno labada aqal ha la ysu keeno golaha shacbiga ha la soo reebo meeshuu isbiirku ku socdo dib ha loo soo celiyo aqalka sare ha loo geeyo hore ha loo jiido
hala wada hadlo dadka siyaasaddaani ay ka dhaxayso kulligood goobta ha ku wada hadlaan laakiin labadii aqal oo is-ilowsiinaya is-ignoor garaynaya dowlad goboleedyadii oo laba khaanadood lagu kala ridayo madaxdii oo buuq iyo dhibaato kale ay jiidayso wax macnaa nooma samaynayso in la yidhaahdo doorashaa laga hadlayaa waxaa asalku uu yahay in marka hore midnimada la ilaaliyo siyaasaddana la ysu keeno waxaa jira niman madaxweyneyaal soo maray damci uuna ka dhammaana weli da-yar iyaga laftoodu meeshaas madiine korkeeda degan damci uu ku jiro xaqna u leh inay siyaasaddii iyo taladii wax ka geystaan waxaa jira axsaab layidhi samaysta saana wax laydinku samaynaya waxaa jira dad badan oo damcaana wada fiirinayo aragtida aan qabaa waxay tahay maanta qof ka maarmaa ma jiro aan isu wada nimaadno ha la dhammaystiro waxa yaala madaxdii ha loo yeelo prime ministerka maqane hadhow qol ay odhan doonto aniga qodkaa iyo xageed geyseen hala keeno waxaan isku ognahay aan wada dhammayno intaan doonna aan joogno ceeb maaha inaan muddo badan joogno dagaal baa nagu socda culays siyaasadeed baa jira waxaasoo dhan oo jira maanta culays naguma haysa inaan xamar joogno sababto xamar wataan kusoo koray joogisteedana aada baan ugu faraxsanahay annagoo wax isku og markaa aan dhammaysano yaan la isugu soo noqonin oo madaxweynaha yaan la xabanan la odhan madaxweynuhu wuxuu la jidsida extension buu rabaa oo golaha shacabka yaan la odhan mursal iyo muudda extension bay raadinayaan oo golaha aqalka sare sabab bay uga cararayaan oo dowlad goboleedyada yaan la xabanna waxay doonayaan inay baarlamaan iyo ujaabka ku wataan intay la soo baxaan inay raggaan hadda fadhiyo wada caydhiyaan ay kuwa kala keenaan oo xanta intaan iska dayna innagoo is hor fadhinaa wax isu sheegno mayna saas ahay innagoo is hor fadhina oo aan is arkayno oo wada joogno oo la isxamanaynin reality ah la isu sheego markaa kadib waddankaan aan badbaadin hal accident oo dhacay waddankaan dhibaato ku yahay waan garanaynaa shalay waxaan soo marray ma doonin inaan dib ugu noqono raggaan waan soo dagaalanay waa la soo heshiiyey meel badan baa la soo maray waxaan maanta ka wada shaqaynayna waa soomaalinimada asalkuna waxaa weeyaan in aan isu wada nimaadno wada tashanno saacadaha aynaan fiirinin waqtigu uuna cidhiidhi inagu noqonin aynaan odhanin waqti baa nagu socday aan wax gadisan qof waxaa la yidhi nin hulaab xun in wax qarsan baa la moodaa qolada dowlad goboleedyadu hulaabta xun hay iska daayeen xildhibaanada iyo sanatarada indhaha u guduudinaya leeyihin sidanaan yeelana ha joojiyeen qolada golaha shacabku waxaanay gaar iskaga dhigayaan iyo ay la ordayaan hulaabta xun ha daayeen madaxweynuhu labada aqal iyo sida uu wala dhaqmay iyo dowlad goboleedyada iyo ina hulaab xun loo arkin isaguna ha joojiyo war soomaaliyey waxa inoo yaalla waa naqaanaa waxa inaga dhexeeyana waa naqaanaa meeshaan maraynana waa naqaanaa waddankaani xasiloonidiisa iyo deganaanshihiisu waxay ku xidhan tahay kolba isbeddelka siyaasadeed iyo xasiloonida siyaasadeed say u dhacayso nin wal oo yimaada damac kalaa ku jira damacaa ku jira waxaa weeye inuu meesha kusoo noqdiyo inuu sii joogo nasiibkiisu qaadan inaan waqti isu qabanno la yidhaha berri bay dhammaanaysaa dambe ay dhammaanaysaa waxaa ka asagsan waxa heshiis lagu yahay in wax lagu gaadho 2016 waxaan u malaynayaa 7 bilood bay qaadatay xaaladii aan ku jiray adaygeedu inaan technically anaan anagu shaqo ku lahayn markaas national leaders forum in la gaadho oo halkaa lagu gaadho hadday niyad wanaag jirto technically wixii looga shaqaynaya waan ka shaqayn karaa laakiin haddii bahashu ay armaajooyin iyo khaanado ku kala jirto waa la istuhumayaa soo maa aan tuhunkaa meesha ka bixino waxaan rabnaa inaan idiin sheegno annagu labada aqal midna dhibaato uma qabno 51 xildhibaan baa ka soo baxay 8 senatar iyo 43 xildhibaan waa laga yaabaa inaan tabto idhaahda nimankaasi markii dagaalka adag kugu socday in yar baa qaylqayliysa inta badan way aamusnayd laakiin waxaan maanta cid aan wax u qabnaa ma jirto qof maanta aan wax u qabo iyo qof maanta calafkiisa iyo nasiibkiisa midna aan ka hor istaagayaa ma jirto waayo waxaan loo sameynaya qof waliba waxaa la meeshuu u lubay wuxuu mooday gurigoodii dan baa qof walba tusaysay aan isu soo noqonno aan wada tashanno odayaashaan aqalka sare
cabdi qaybdiid iyo odo muuse iyo dadkii xamar joogay iyo waan soo garanaynaa ha laga shaqeeyo dadka xanta habeenkii hala joojiyo maalintii wixii la sheegay hala sheego waddankaan ma rabno inuu dib meel kale ugu noqdo aan isu waxayno weliba aqalka sare waan idinka mahad celinayaa tanaasulka dadnimadu ay ku jirta ad samaynaysaan idinkoo shaqadii aad lahaydeen wax badan oo ka mid a siyaalo badan ay waxu jirjiraan qof kasta oo siyaasadda saameyn ku leh taladiisa hala siiyo taasaan u nimid taasaan u joognaa wakti naguma socdo dagaalka xagga aan kaga jirno widhaanmaan dhib naguma aha dad baa haya arrintii gadana insha allahu iyo wixii jubbaland aan tabanayni madaxweynuhu madax adayg badan iyo tabasho badan baa jirta naga tabanayaan ilaa annagu sheekh xuseen furamanin oo keligaya eedda qolo keliya ma saarana wixii lanaga tabanayaan diyaaru nahay inaan aqbalo waxaan tabanaynaan rabaa in lanaga dawbaxo idinka laftirkiinu waxaad noo qabtaan iyo nimanka dowlad goboleedyadu aqalkan iyagu matelaya warkooda iyagooma hoosta ka wadwato way iloobeen aqalkii sare haddaan u joognaa aqalka sare aan odhanaynaa siyaasadda iyo dantana aynu heshiis ka noqono aad baan idinku rajaynayaa wanaag khayr badan baan idiin rajaynayaa